marka waxaan ku aan ogaanay in uu xoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysan oo sanadkan diyaar loo in sambuus la sameysto. Waa abwaan cabdi maxamed xaaji janjaro oo ka mid ah farsamayaqaanada reer Johor oo sameeya alaabta guryaha oo sanadkan dareemaya in suuq la'aan weyni ay hayso iibsiga burfidiska oo ahaa sanadihii hore kuwa aad loo iibsado. Ilaa ee hadda qof hal xabbaan rabaa dhahay oo meeqa jooga ma aragno. Marka waxaan ku aan ogaanay in uu xoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysan oo sanadkan diyaar loo in sambuus la sameysto. Macquul ma ahan oo dadka kuwoodii hore inay hadda haystaan oo kan ay kaga maarmaysanaan? Iyadoo saas ay tahay oo sanno walba waxaa ka gadmi jirta ugu yaraan 500-600 aa gadmi jirta ilaan beled iyo baadiyaa suuqaan laga adeegtaa ma garatay? Sanno walba waxaa gadmi jirta 500. 15-ka Shacbaan aa lano imaajare. Hadda soonko 3 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay. Nin hal xabana weydinaya inuu jiro laakiin waxaa laga yaabaa dadka magaalada keliya baadiyaa inuu soo gelinno dadka magaaladana kii hore ay haystaan sida ay ila tahay anigu. maadaama aysan jirin cid ilaa iyo hadda halkaas oo doontay qiimihiisii hore iyo qiimaha hadda maxay kala duwan? Waxay isdhamaan malaha kulli heshiis waaye qiimo go'an oo cabir go'an ma jirta laakiin qofba sida tabartiisa ay tahay oo adigana 5,000 xataa haddii ay kugu jirto waa gadanaysaa ma garatay? Mar hore $5 aan gadi jirnay hadda waxaan diyaar u nahay $4 xataa inaan gadano wax noogu imaadoona malaba. waa maqan yahay suuqa soonka waa ka maqan yihiin gambar soonba sambuuska laga maqan yahay maana inta kale waa laga dhan yahay ilaa raashinkii sanduuqda aad bay u gadmayaan albaabadii waa gadmayaan sariiraha lagu jeefanaya aad bay u gadmayaan laakiin sambuus sanadkan micnaha inay ku anfuraan dadka diyaar ma aanu filayo. Burfidiska waxa uu aas-aas u yahay samaynta afurka waxaana inta badan lagu sameeyaa burka iyo sambuuska balse in badan oo ka mid ah dadka reer Jowhar ma aysan iibsan sanadkan sababo la xiriira dhaqaale yari uu sababay caabuqa COVID-19. Marka laga soo tago burfidiska, waxa ay dadka Jowhar aad u iibsanayaan sanadiiq waaweyn oo ay ku keydsadaan raashinka si uusan jiirka ama dooliga uga cunin, waxaana abwaanka uu sheegay in suuq weyni ay leeyihiin sanadiiqdaas. Waxaa hadda ugu socod badan sanduuqyadan oo lagu keediyo raashinka micnaha dadka qaarkood dooli ayaa na dhabi ay leeyihiin burkii iyo bariiskii iyo baastada iyo waxyaabahaas wax sanduuqyadan ayaa loogu talagalay. Hadda waxa socda waxa waaye sisin ayaa soo go'day qaarkeed waxaa loo baahan yahay shaqshaqaasaa socdo iyo kuwaan kooraha ah. Mar hore 15-ka Shacbaan sanadihii hore waxaan arki jirnay geedahan oo sambuuska lagu diyaariyo 15-ka ay bilaabi jireen dalabkooda. ilaa iyo hadda waxna soo weydiiyey mal waa diyaarsannahay marka waxaan isleeyahay ayaxa iyo corona ayaa dadka galay. Sagal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.